madaxweynaha Soomaaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa shir gudoomiyay shir ballaaran oo ay yeesheen guddida dhaqaalaha ee golaha wasiirada Soomaaliland, kaasoo diiradda lagu saarayay arrimo kala duwan ay ka mid yihiin xaaladda abaarta iyo sicir bararka waddanka ka jira. Madaxweyne ku-xigeenka Soomaaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Seylici oo madaxweynaha kulanka ku ehelinayay ayaa markii uu shirku dhammaaday ka warbixiyay waxyaabihii kulanku ku saabsanaa, waxaana uu sheegay in xukuumaddu ka damqanayso culayska ay bulshada ku keentay sicir bararka, abaarta iyo xaaladaha kale ee dalka ka jira, lana soo jeediyay in bulshada laga rabo iskutashi iyo diyaargarow buuxa. Waana kan madaxweyne ku-xigeenka oo arrimahaasi ka hadlaya. Salaatu wasalaamu calaa sayidina maxamedin wacala alihi wasaxbi wasalam. Maanta oo bishu tahay 8-6, waxaa shir kooban isku yimiday madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland, aniga iyo guddiga dhaqaalaha ee golaha wasiirada, iyadoo hawsha laga tashanayay ama laga wada hadlayay xaaladan aad u adkaaday runtii sanadkan ee dabiiciga xagga alla ka yimiday, gaar ahaan abaaraha sicir bararkan caalamka oo dhan saameeyey oo inagana si gaara noo saameeyey, iyo ilaha dalka lagu horumarin karo ama meelaha dalka laga gaadhsiin karo in dakhliga dalka kor lagu qaado. Haddaan ku horreeyo abaaraha, saad la socotaan ummadda reer Soomaaliland la socoto, xaalad adag baa sanadka jirta oo abaaraha geeska afka oo dhan la qabno. Roobabkii gugaa iyadoo horeba gugii horena nagu yaraa, maantana gugii maanta oo aad iyo aad runtii u yaraaday. Dad iyo dunida maanta ay saameyn ku yeeshay abaartaasi. Waxaa la rogrogay oo laisla gartay in marka koowaad ummadda reer Soomaaliland u diyaargarowdo xaaladda adag, isku tashi nafsiya tu shaqsi iyo tu bulshaba, in ummadda reer Soomaaliland u diyaargarowdo sidii xaaladda adag ay isku tashan lahayn. Laba, sidii aan waxaa kaloo laisla soo qaaday in sidii aan u heli lahayn macaawinooyin maaragtay waxtar ah oo dadka dhibaatada laga samata bixin karo. Dowladahan saaxiib badan nahay iyo hay-adaha caalamiga ah, iyagana sidii maaragtay loo hawshaan looga hawlgali lahaana waa laga hadlay, in isla wixii xukuumaddu ama dowladdu budgetka suuragal noqon karaya haddii xaaladdu masalo si adkaato, in lagu xisaabtamo in xagga mashaariicda horumarinta ee qaranka in la hakiyo muddada 6 bilood dambe, marka wixii suuragala ee dib loo sameeyo rearrangement ama dib u habeyn ama in maaragtay loo bedelo mashaariic qaybo ka mid a loo arki karo in sanadka dambe la fulin karo, maanta daruuri emergency ahayn in loo bedeli karo in wax laga qabto xaaladda abaaraha. Arrinta sicir bararka waa wax caalamiya oo adduunyada dhan saameeyey, xukuumad ahaanna lama yareysan, wixii laga qaban kariyay waa laga qabtay. Waad la socotiinoo wixii raashinka daruuriga 10% ayaa laga dhimay, wixii tasiilaad la samayn karay xukuumaddu diyaar buu tahay. Kaan u dheer wuxuu baahan yahay in la iska kaashado sida gaarkun waxaanu sida gaar nagu saameynaya, iyadoo caalamka o dhan ka kacday shidaalkii oo wax walbo ku fadhiyo. Markuu shidaalkii kacay wuxuu taabtay wax kasta oo daruuriya iyo wax kasta oo daruuri ahayn buu taabtay. Sidaa darteed waxaanu u baahan intaa qudheeda in ganacsatada iyo xukuumaddu ay iska kaashadaan in si arrintu si adkaatana waa u baahan tahay in arrintu si adkaato oo xaaladda dagaalada ka bilaabmay labada dalay waaweyn ka dhex bilaabmay saameyn weynba ku yeesheen. Marka inay hadduu dagaaladaas istaagi waayaanna inay sii adkaato ama xaaladdu ay kasii darto waa suuragal. Taa qudheeda sidii looga diyaargaroobi kariya looga diyaargaroobi lahaaba guddiga iyo madaxweynuhu ka wada hadlayeen. Waxaa kale aad looga hadlay in dalka ilihiisa dakhliga sida macdanta, kheyraadka badda, sidii loogu heli lahaa maalgelin,
dhaqaalaha kor loogu qaadi lahaa. Taana aad iyo aad baa runtii looga dooday guddigana, runtii aad iyo aad bay uga soo shaqeeyeen. Waxay soo hordhigeen, aynu soo hordhigeen warbixin tabaqya tiran oo ay kaga hadlayaan sidii isbeddel dhaqaale dalkan loogu sameyn lahaa, loona heli lahaa in laga faa'iideeyo khayraadka dabiiciga Soomaaliya leedahay, hadday tahay macdan, hadday tahay beeraha, hadday tahay maaratay kalluunka, khayraadka badda, xoolaha oo qaabkeenii hore laga bedelo oo qaab ganacsiga oo xoolaha la dejiyo oo la dhaqo loo bedelo. Inahaas bay inta badan si wanaagsan soo dhigeen. Madaxweynaha iyo anaguna waxaan la qaadan in hawshaasi ay ka wada howlgalno, iyadoo laleeyahay intii aynu sugi lahayn maalgashi dibadeed ama lacag dibad timaada. Maanta ummad waxaan qabnaa ummadda reer Soomaaliland ganacsateeda iyo intii soo inay in badan dhaqaale ah ay wax ku qaban karaan. Intii qof ajaanib maalgelina inay ganacsateedanu fahmaan inay iyagu qudhuda ay maalgelintaas samayn karaan oo ay macinta maalgashan karaan, kalluumeysi maalgashan karaan, beeraha maalgashan karaan, xoolaha maalgashan karaan. Marka waxaan ugu baaqaynaa shacabka reer Soomaaliland, ganacsatada ugu haysata, si sixir barakaa loogu hortegi karo. Kow, in ay maalgelinta ay maalgashadaan khayraadka dabiiciga ganacsatada reer Soomaaliland, oo aynu ka guurno un inta yare aynu noqonay nin walba inta yare ka yaqaano oo aa maaratay in dibada xoolaha keeno gudahana wax ugu yeesho. Taasina wata keentay maadaama inagu ayna waxba soo saarin noqonay bulsha waxba soo saarin, inuu sixir baraku si gaara inagu sii aafiyo dalba dalku ka wax soo saar badan yahay ka sixir baraku aafidiisu ku yaraanaysaa. Marka aad iyo aad mar labaad ama saddexaadba waxaan leeyahay bulshada reer Soomaaliland waqtiga adag ee dabeeciga xagga alla ka yimidee hadday abaarta iyo hadday sixir barartahayba inaan iskutashi aynu ka sameyno xukuumad ahaan iyo shacab ahaan iyo cid walba oo wax laysku riixi karo cid lagu eedayn kara aanu ahayn waxa maanta taagane hadday tahay sixir barar iyo hadday abaartahayba waxa Ilaahay keenayta.